xafladan oo lahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay xarunta xisbiga kulmiga uu ku leeyahay degmada Xudun ayaa lagu soo dhaweynayay xubno ka soo wareegaya xisbiga Wadani kuna soo biiray xisbiga kulmiye. Munaasabaddan oo ay goob joog ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga iyo weliba xukuumadda oo ay ka mid ahaayeen mas-uul ka tirsan madaxtooyada maamulka Soomaaliland Cabdulaahi Maxamed Cilmi Jiire iyo siyaasi Axmed Maxamed Aatey oo ka tirsan aqoonyahanka iyo waxgaradka degmada Xudun ayaa waxa ugu horeynba hadalo kooban oo ku saabsan sababta markaasi ay ugu soo biireen xisbiga kulmiye halkaasi ka soo jeediyey dhalinyaradii ka soo wareegay xisbiga Wadani. Kasoo digarowno ama aanu ka nimaadno anoo ku hadlaya magaca aan baranoonkayga aan tan tilmaamo magaca garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ayaan ahaa iminkaan uga soo digirtay xisbiga kulmiye. Markii aan eegnay fiiro gaara samaynay wax badan aan abidgaraynay aanu nimaadno aqoonsannay xisbiga Wadani inuusan ahayn xisbi sii jiri kara ama dalkan taladiisa hanan kara. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada sharafta badan luqaasha waxgaradka degmada Xudun mid maqan iyo mid joogada in xisbiga kulmiye loo fiiro lahaado oo wax la qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa saaxan xafladda dhammaan aad baad u mahadsantihiin. Waxaa weeye anagu waxaan ka nimid xisbiga Wadani xisbigaa Wadani anagu haddii aan ka nimi annagaa dhisnay Wadani Xudun lagama aqoono waad weydeen kaambeega ugu weyn anaa fayeeka xisbiga ah ayaa maskax iyo maalka ku lumiyey. Waxaana kaliftay in anagu aan kulmiyada ka soo galno caqabado oo xisbiga ku socon karin ama aan lagu aamili karin in codka Xudun aanu ku siino oo kulmiyaha aanu u helino ayaa maskaxdayda markaan isu geynay ayayna tusqay. Waxaanu kala kaashanay siyaasiyiin fara badan iyo odayaal fara badan iyo xukaan fara badan maskaxda waxaan tustay dagaalka inaan la siin karin meesha la yidhaahdo Wadani aanu dadka marka hore aan lagu nagaaraan ku sharoolinay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta leh nolol soo dhaweynayaanana waxaan rajeynaa haddii aan ilmo haddii aan nahay xubnaha muhiimka ee ka soo wareegay xisbiga Wadani in aanu tartan hor leh iyo miisaan hor leh iyo meel aan xisbiga kulmiya markii hore uusan joogin haddii aan laydno inaan gaarsiin doono lana kaashan doono siyaasiyiinta dhan walba garabka haweenka garabka dhalinyarada iyo sportiga gidoonka guud siyaasiyiinta dhankan kalena waxaa goobtaasi ka hadlay ama hadallo kooban oo soo dhaweynaya ka soo jeediyey madaxa garabka haweenka ee xisbiga kulmiye. dhalinyarada odayaasha hadlaha haweenka halkan ka soo qayb galay xafladan ku soo dhaweynaya dhalinyarada sharafta leh ee ka soo wareegtay xisbiga Wadani. Waxay yidhaahaan dadku waxay yidhaahdaan waxay soo diga rogtay anagu dhibasho sharaf ka ee baaba nu haynaayo waxaan nu haynaa kuwa ka yimi carma waxaan ugu haynaa kuwa ka yimid boosaaso axmed maxamed daahir baan haya boosa ka yimid kadiya maxamed gure baan haya carma ka yimid ugu dambeyntiina munaasabadan ayaa lagu soo gunaanaday qalab isboorti oo dhammaystiran oo loo qeybiyey kooxaha afarta ee heerka koowaad ee ka jira degmada Xudun taasi oo qalabkaasi uu gudoosiyey siyaasi Axmed Maxamed Aateye. iyo kubadihii
ayaa maanta ku soo diyaarinay aniga oo jecel xisba guliye oo dowlad bixi bulinheeda diyaar u ah inuu saxro dadka kubadda cagta ah dhammaan kooxaha kubadda cagta ee degmada xusuus dalalka quruxda badan ee loo dhisay ee xisbiga guliye u dhisay dhalinyarada reer xusuus ee ka ciyaara ayaa fasalka ku qaban doona fasalka aqsooga ugu qaban doono aan ku dhisi doono xayeygii weynaa odaygii siyaasigii inaga baxay allaha u naxariisto waa kuwa waa suraal aadacade maxamed cali faarax soomaali news tv degmada xudun